qaramada midoobay ayaa mar kale soo saartay digniin ay ku sheegayso in dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka sokeeye ee Itoobiya ay ku kacayaan falal aad u xunxun oo xadgudub ku ah xuquuqda bani aadanka. Shir ee golaha xuquuqda aadanaha ay qaramada midoobay ku yeesheen magaalada Geneva ayay UN ku sheegeen in ay jirto khatar ku soo wajahan guud ahaan gobolka, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu in ay dib tallaabo u qaadaan. Shirkan oo ay qabanqaabiyeen midowga Yurub ayaa go'aan looga gaari doonaa in la dhiso guddi caalami ah oo baaritaano ku soo sameeya in xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ay u dhigmi karaan dembiyo dagaal iyo in kale. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa ku gacan seyrtay tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid la siyaasadeeyey. Danjiraha Itoobiya ee ku sugan Geneva ayaa sheegay in kulankan uu dhiirigelinayo falaagada Tigreega. Nada al-Nashif ayaa oo ah ku xigeenka madaxa xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa shirkaasi ka sheegtay in dowladdu ay weli sameynayso xarig wadareed ilaa haddana xabsiyada la dhigay inta u dhexeysa 5,000 ilaa 7,000 oo ruux, kuwaas oo ay ku jiraan 9 qof oo u shaqeynayay qaramada midoobay. The nationwide state of emergency announced on xaaladda degdega ah ee guud ahaan dalka ee lagu dhawaaqay 2 November ayaa horseedaysa walaac xuquuqda aadanaha ah oo muuqda. Waxaa la arki karaa in xaaladda degdega ah ay sababayso xirxiritaan, baaritaan iyo xiritaanka qof walba oo looga shakiyay taageerida TPLF iyo OLA oo kooxa argagixisa loo aqoonsaday bishii May ee 2020. Tan ayaa waxay horseeday xirxiritaan ballaaran iyo xiritaanka kumanaan Itoobiyaan ah oo ay ku jiraan shaqaalaha qaramada midoobay. Sida laga soo xigtayna guddiga difaaca wariyayaasha, waxaa ku jira ugu yaraan 14 wariyayaal ah, badankood kuwa la xiray waa Tigray.